بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مدعونا مرتين الله يهي القلب أحمد غرغر صاحب بدر إذا كلا أيوة سعنا مرتين هو عيسايا وحنياشا كفر قلبك بنت الله يهر شبه waxaa ku xigeenka galmudug guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa dhammaan reer galmudug baarlamaan iyo wasiire iyo shacabba iyo inta kale ee martida ah ee la socota madaxweyneyaasha madaxda xildhibaanada ka socda labada aqal ee dowladda federaalka ah bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweyne axmed goorgoor iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo reer galmudug sida aada iyo aada xushmadda iyo ixtiraamka u lahayd ay u soo dhaweeyeen wufuuddii u timid iyo nooca qabanqaabada shirkan oo aan isleeyahay iyadoo la lahaa war galmudug sida ay saaxiibaday sheegayeen waqtiga aanu qabannay oo layidhi toddobadii bisha sideedda aan shirka qabanno madaxweynuhuna uu safar markaa ku jiray ma qabsoomi karaan iyo ma iman karaan ay u qaateen inay waqtigaas qaabtaan iyo qof kastoo imanayo waftiyada ka mid ahay waxa uu filayay waxaan ahayn ee uu la soo kulmay waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo aan idhaahdana galmudug maanta waxay ku taagan tahay waddo fiican dadnimo hore ku jirtay la soo wada baxeen maantana waxay ka muuqataa dhuusamareeb iyo reer galmudug soo dhaweynta marka laga soo taga haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aada iyo aada baad u mahadsantihi intaa marka laga soo tago shirkaani muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay iyadoo aan filayo in mar walba yuusuf garaadme uu halkiisa dhaan wada ku darsanayay inuu yahay shir maanta qof walba uu soo fiirinayo waxaa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraay inay sababtay filitaanka shirkan waxaa laga filayaay waqtiga ku-xigan inuuyahay taariikhda ay soomaaliya soo martay isma weydiinayno marxaladaha ay soo martay ee kala duwanaa laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayo laga soo bilaabo carta imbagaasi doorashadii laba kun labiyo toban muqdisho laba kun iyo lix iyo toban muqdisho marka lagu daro intii jabuuti isku darkii faraha badnaa intaasoo dhan waxay tusaysay soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayay oo nooca dowladnimaha ay u guuraan inay ahayd midda marxaladaha keenaysay oo qof kastoo siyaasiya soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay hadduu qaatay udaa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa waxaa lagu gaaray inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wadatashi isla ogolaansho iyo dadku inay markaa waxay isleeyihiin ay ku meel marayaan ay gaadhaan waxaa hubaal ah oo meel looga wareega aan lahayn guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayay iyo markii ka horreysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho waa hamiga qofka soomaaliyeed oo qof waliba ku fakarayo doorasho noocaasa inay dhacdo haddana mar walba waxaa waaqacay runta sheegayay wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeennu ku jiro oo u baahan inta taa la gaadhayo wax badanoo hore inay qabsoomaan inay mar walba caqabadaha ahayd looma fadhiisanayo marka oo lama odhanayo waan gaadhi weyne sidan aan yeelna haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxayn karaa loo xagtaa sidii lagu badbaadin karayo amase xeegana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaano
مرض بدنا اسمه دلكي يبنعي يا ناشي إلى سعته إلى تايمد بين المدن الصومالية أساس كونها لما كل يوم يحيى طوانكي ملكي لياها اللي يوحى آد وليس كالله ساري إلى دعوة الدورة شهالقه في هالعوضة ويقولون ناشي لدر سفورنكي يتلاوين كمقابي يوحي الاستميني هدنا ويسعون كرويدي oo waqtiga lagu jiro wadanka iyo xaaladda adkayd oo ay keentay inay taas socon weydo waxaan rajaynayaa marka ama maanta shirkan muhiimada iyo u sii kaanta waxay ahayd arinta doorashooyinka soo socda ee 2022-2023 dhacaya oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof walba marka taawiilka uu doono uu siinayo taas macnaheedu waxay ku soo urureysaa shirkan asal uu yahay in la wada tashado dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistemka federaalka soomaaliya xaqula inay tashadaan oo wax badan oo masiirka waddanka iyaga gaarkooda ka tashadaan waxaa kaloo weynisa dowladda federaalka mas-uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee